kulankan oo hamisa dhex geysoodaysa markana xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyahay gudaha Hargeysa ku dhexmaray xubnaha komishanka doorashooyinka urada u dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada ee maxalliga iyo sidoo kale mas'uuliyiinta asxaabta siyaasadda ayaa hamid lagu falanqeynayay habka iyo hannaanka loogu gogol xadhayo hirgelinta doorasho xor iyo xalaal oo ka qarsoonta gudaha Soomaaliland isla markaana lagu macasalaameynayay qaybinta kaarka codbixinta doorashada oo in muddo ka soconaysa gobollada kala duwan ee dalka ugu horeyna waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo xubna ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka oo weelinayeen urada bulshada reedka sidoo kale mas'uuliyiinta asxaabta siyaasadda waxaana yidhaahdeen sidan gobollada ugu dambeeyey baynu hadda ka soo baxnay daraatu inoo dhammaaday gobolka Sool iyo gobolka Saraag ayaynu soo gabagabaynay halkani inoo yaalla sanaaduuqdii wixii kaararay soo haray nabadgelyo aanay ku soo dhammaatay final voter list-ka goorma la soo saaraya marka bisha October weekend horan soo deyn doonaa si maxay inay transparentana way noqon doontaa waxa kaarar inoo soo haray waxa la qaatay iyo waxa guud ahaan ahaayeen kaararku waxaan markaa alxamdulillah doorashadii waa faceki saddexaad baynu hadda gelaynaa faceki saddexaad farsamo ahaan aqoon ahaan diyaar ahaan komishanka uu ka dhanyahay kalena yaa idin hoosaasinin wa idin sheegaynaa waxbaha ku hadalqabsanina kenya tan ka dhacday kenya tan ka dhacday wax laislu combeer garayo somaliland iyo kenyana maaha waxaanu idin sheegaynaa aan ma rabo inaan tafaasiil gale doorashada somaliland is more transparent than kenyan one way ka waadaxsan tahay way ka muuqataa wax ka qarsoon ma jiraan haddii xaggaa waxa dhibaatada keena wax qarsoon weeye laakiin tani intay doonto bay transparent ka tahay kana kalirsan tahay hadday noqoto wacyigelin hadday noqoto in dowladda lala hadlo hadday noqoto in xisbiyada lala hadlo hadday noqoto waxyaabaha laga baqanayo inay doorashada dhibaato ku keenayaan inaynu ka sii hadalno tii maanta hoos bay u dhacday markaad aragta xagga civil society ma jiraan shirar la isugu yimaado sidaynu isugu ima jirnay ee loola hadli jiray ama dowladda ama xisbiyada loola hadli jiray iyada ama la dhaliilaya ama la taageeraya labadaba waynu samayn jirnay tii imi kama jirto horta waa intii la soo celiya laakiin siday ku soo noqonaysaa imika inteena halkan fadhida ee ka socota civil society-ga waxaan ogay xubno badan oo xisbiyada dhexdooda ku firfircoon oo xubno ka ah oo xisbiyada hormara oo campaignerisa taas markaa ma waxay noqon doontaa inaad marna civil society-ga aad matasho marna aad matasho xisbigii taas markaa kama daacad noqonayn waa inaynu sideenni hore ku noqonaa oo ururada bulshada waa la yaqaanay roolkooday lahaayeen keenni horta waa in lagu noqdaa komishanka qarankana waan mahadnaqayaa oo hawl badan soo qabtay lixda gobolba hawl ballaaran bay ka soo qabteen diiwaangelintii leh iyo tii kaad qaybintaba intaana waan daba soconay waan ula shaqaynay futii meelihii ugu muhiimsanaa baynu ka maraynaa xasaasiga ahaa markay qaran iyo xisbi iyo hebel taagantahay qarannimada inayqeysa komishanka doorashooyinka waanu aaminsanay inay dhexdhexaad yihiin cidda iyagu soo igmadaana waanu aaminsanay inay dhexdhexaad tahay faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada Hargeysa.